hore Soomaaliland mudane Maxamed Bix Yunis aan oo ka soo qayb galay shirka ka dhacay Djibouti Heritage saacadda wasiir waxad ka warantay geeska Afrika iyo nabadiisa iyo qallaasaha ka taagan ka Soomaaliland darahan maxaad halka Soomaaliland geeska Afrika amnigiisa muxuu ka qayb qaadan kara oo waqtigan muuqda aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan ku faraxsanahay inaad maanta interview-gan iga qaadayso sidaad u sheegtay halka waxa la sugay maanta in laga hadlo dhibaatada ka taagan geeska Afrika iyo dhibaatada iyo qalaalasaha ka taagan wadannada jaarka ama Ethiopia ato ama Sudan ato ama South Sudan ama Eritrea iyo maanta meelaha kaliya Djibouti oo nabada iyo Soomaaliland wadan maanta nabad oo xasiloon oo si aad u arkaysay dadkii maanta joogay shirka ku yar iyo ku weyn aad iyo aad u tixgeliyey oo recognition u sameeyo yiri maanta Soomaaliland soddon sano nabad ku taagnayd maxaa laga baran karaa waxaa laga baran karaa anigu ayaan qabaa Soomaaliland waxa ka bilowday nabadeeda xagga hoosta iyo grassrootska odayaasheedii culimadeedii dumarkeedii dhalinyaradeedii oo dhan baa fahamtay in lays calool xaadho goorama waxaa ka dhacay reconciliation process weyn oo lagu wada hadlay miiska la wada fadhiistay wixii la kala tirsanayay baa la iska bogsiiyey waxaa la isla gartay inaanay xabadi ahayn xal waxaa la isla gartay Soomaaliland in wada hadal wixii khilaafa lagu dhameeyo waxaan anoo maanta halkan u sheegayna groupskan maanta jooga in xalka keliya uu noqdo ka Soomaaliland samaysay ee ah in la wada hadlo in tableka la fadhiisto in ku yar iyo ku weyn wixii la qabay laga wada hadlo in hoos loo eego waxa mashaakilka kiciya ama ay gaalow tiraa root cause-ka ama ha noqoto cadaalad darro ama shaqo dalaan ama dhaqaale ama whatever ama environment ama climate change dhibaatooyinka jira in laga wada hadlo oo maanta deris weyn laga qaato Soomaaliland laguna tahniyadeeyo Soomaaliland wanaaga iyo horumarka ay samaysay wada arkaysay laba doorasho isku xidhan bay samaysay waxay samaysay qof iyo cod hirgalay waad arkaysay xisaabtii position ka heshay dowladdii Soomaaliland iyo madaxdeedii waa ogolaadeen baarlamaan cusub baa yimid markaan waxaan aaminsanahay nidaamka Soomaaliland samaysay inuu darus u noqon karo wadana fara badan of course Ethiopia waa qadiyadda culus waa qowmiyado waa qabaail waa ethnicity iyo region marka runtii dhibaato fara badan dal ballaadhan laakiin qudhidoodu u baahan inaana xal xabad ahayn ee wada hadal in la isugu yimaado in la aqoonsado dowladda iyo jirisdeeda in laga qaado cunaqabateynta maaragtay Tigreega in maanta ay xalku yahay in la wada hadlo oo meesha la fadhiisto marka waxaan aaminsanahay in Soomaaliland maanta dur loo tago oo wax laga barto oo horumarkay gaadhay lagu daydo maaha perfect oo boqolkiiba boqol meelihii way hagaagsan tahay laakiin waxaanu doonanaa inay hore u sii socoto oo ina dib u noqon nabadda waarto ilaahay idinkaa ilaahayna dhala qabto ilaahay idinkaa guushaanu doonayno iyo xorriyadaanu doonayno iyo independence-ka Soomaaliland ratan ay gaadho oo lagu taageero oo la aqbalo maadaama ay run jirta tahay Soomaaliland dal jira inay tahay in la aamino in waxa wanaagay sameeyeen meel kasta laga soo arkay caalamka oo dhan baa ka hadlaya dunidii baa ka hadlaysa inay Soomaaliduna aqoonsato maanta aad baa loo aqoonsaday ama xamar ka yimaada ama Ethiopia ka yimaada qof kastoo hadlay aad buu u tixgeliyey wanaagay Soomaaliland sameysa waanad mahadsan tahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.